qaar ka mid ah gaadiidada Toofiiq Omaato warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxay cabasho xooggan ka muujiyeen qaabka loo baarayo lacagaha ay sheegeen inay ku maqan yihiin maamulka xafiiskooda, waxayna sheegeen in lasoo diro odhad madax bannaan. Xubno ku hadlay afka gaadiidada Toofiiq ayaa madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqay inuu ka hawlgalo sidii loo heli lahaa hantida ka maqan, tallaabana looga qaadi lahaa xubnaha hoggaanka shirkadda Toofiiq. Inta halkan fadhida dhammaanteed waa dhibana wey, waa dad dhibana, waxay dhibana ka yihiin xafiiskayagii gaadiidka oo naloo soo hoos galado lacagtii aanu nooligii aanu shaqaysanay WFP weyaan wax xafiiskayagii gaadiidka ugu badan ka shaqeeya. Raashinka marka aanu qaadno, haddaan faahfaahin ka bixiyo, raashinka markaanu qaadno badhna waa horumarin baa naloo siiya, badhna markaanu soo laabanno ayaa nala siin jiray. Nidaamkayagii saxda ahaa sidaas u ahaa. Halkan imika inta fadhida nin walba wuxuu haystaa jiwankiisii baaqiga, markuu soo noqday halkan yimina wax lagu hayaa ma jirto. Xafiiskaygii gaadiidka maamul buu lahaa, wuu kala sarreeyey, wuu kala hooseeyey. Markay sidaa ahayd may waxa weeyaan waa la soo qabqabtay, waa la xidhxidhay, iminkana waa la sii daayay baa nalagu yidhi, wax laale waxna lagu qanciyey oo hantidayadii nalagu yidhi way ku maqan tahay ma ogin. Ay iminka nimankii waxay joogaan suuqa magaaladay joogaan, khamiistii iminkayna soo dhaaftay ayaa ballan loo qabtay baa la yidhi ku soo xisaabtama oo bara saabka iyo gobolka ku soo noqda, kumanay noqon, annagana waxba nalaguma yeedhin, waxna laga ogeysiiyey haba yaraatee ma jirto, manaanaan sii daynin, manaanaan cafiyin, wax iyagiina meelay ku maqayin magaraanu. Waxaanu leenahay, waxaanu leenahay baaq dheer aanu ku diraynaa waxa weeye lacagtayadii waanu doonaynaa, lacagtayadii waanu doonaynaa. Waxay nagaga maqan tahay guddoomiyaha gaadiidka, guddoomiyaha gaadiidka ayay nagaga maqan tahay. Wax laala wixii ka hooseeya isaga shaqaalihiisa wey waxnu quseeya maaha. Xisaabiyaa dhacay, asna jibaa dhacay, waxaas waxay way wada joogaan. Mar hadday saa tahay oo aan meel loogu xidhnayn oo cid naga daminato oo daminisalmo tii wixii annagaa nagu leeday aanay jirin, waxa weeyaan intaa wixii dhaafsiisano amnigu dee waxa weeyaan ninkii lacagtaada cuno halkaa marmaraya sax ma noqonayso dee. Marka dowladda waxaanu leenahay dee hana la kala gaadhay la isku hayadin lacagtooda. Annagu waxaan odayaashii tegey Hargeysa ee u tegey inaanu ka baxno dulinimadan aan ku jirno. Caqabado badan baanu soo mararay wasaaradda gaadiidka aanu tagnay, waxaanu soo raacsay afartii agaasimo waxba may baarin. Markii waxay guddi baynu samaynaynaa way iska tageen, halkaa way ku fashilmeen. Annagoo dalbanaynaa odhad inay keenaan oo baara lacagta dadka ka maqan iyo ta dhigaalka iyo ta guddida. Markii aan intaa gobolkii iyo taliyaha qaybta la kaashanay waxaa naloo diray CID-da. CID-dii markii loo dirayna waxaanu samaynay inay CID-du noo qabato khasnajigii. Guddoomiyuhu markaa uu maqnaa khasnajigii waa la soo daayey. Markii ka bacdi haddana waxaa dhacday in aan waxbaba naloo qaban oo layska tago. Haddana dagaalkii iyo dacwadiyadii dad masaakiin oo wax ka maqayin baanu naho gaadiidkoodii la dhacaye sidii un baanu sii wadnaa. Cadaaladdana haddii aan lagu dhowaan waxba hagaagi maayaan. Haddana maamulkii unbaan dib ugu noqonay. Maamulkii wuxuu yidhi dhammaan waxba waa la xidhayaa ee xisaabtan ha la helo ay wasaaradda odhad soo dirto. Wasaaradda odhadka waxay ku diidaysana waa taan garan lahaa ilaa maanta. Waxaa la soo diray haddana wasiir ku-xigeen. Wasiir ku-xigeenkii iyagii la xidhay buu haddana soo daayey, halkaasuu ka baxay. Xitaa nama odhan gaadiidkii mee ee wax ka maqnaayeen ee meeshan tee baabiyey ee maamulkii baabiyey buunbaa la soo daayey oo la yidhi ordaya soo xisaabtama. Weli caalam dunya intaan joogay maana arag dad xisaab isku haya oo iyagii la yada xisaabtama. Taasina waa cawaaqaximimo nagaga timi gobolkan. Mar labaad waxaa dhacday in la yidhi guddoomiyuhu waxba ma qabee khasnajigaa lacagta qaaba oo laga doonaya. Guddoomiyuhu wuxuu leeyahay anaa bixinaye khasnajigu ha i qirto. Annagu khasnajig waxba nooma hayo. Guddoomiyaha xukuma meesha xafiiska Toofiiq xafiiskaygii ilaa maanta wuu xidhiyay. Waxaa la yidhi cid ku meel gaadhaan u magacownay warmajin baa loo magacaabo. Waa kan xafiiskii xidhanay iyagun baa ku shaqaysanaya dibaddiina joogaan
مانتا وحنا لوقبتين ماجرتو لعقت يدي انو حق اولهين اسكا دابا دغاليو يو لعق دي تي انو حق اولهين باولان مدحوينه جمهوريه iyo wasiirka arimaha gudaha iyo wasiirka gaadiidka doodii ay shaqaysteen ee WFP ay ka shaqaysteen baaqiga u haray oo qof walba $700 ama $800 ayaa ka maqan wali alaan kaana ma hayaan dadkii dambiga galeena suuqay joogaano way raaxaysanayaan xafiiskiina wuu xidhan yahay cid loo magacaabayna ma jirto cid ka shaqaysana ma jirto dakhliga iminka xafiiska soo galana badhanyagaas maamula badhan waa laga xanibay maan fahmin qorshaha meesha ku jira bal hoolo saha loo dhaadhaco madaxweynuhu bal wasiiraha noo soo diro wasiiraanu ka dalbanayna madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland maamul baan lahayn guddoomiyaha xafiiska loo joogay hanti waa ka maqan gaadiidka lacagtii soo noqoshada nin waliba lahaaba ka maqan joornadii loo haystaa bala saabka iyo maamulkii gobolka ayaa ballan qaaday inay hantidii iyo xisaabtii iyagu dhex gelayaan lagula soo warcelinayaan ilaa iyo alaan nimankiina waa la sii daayey hantidayadiina ma hayno markaa waxaan baaq dheer u duraynaa cidda ay qusayso amniga satriya qaybta arrimaha gudaha cid kasta ay qusayso ila arrinkaa wax laga qabto anu baaqa u diraynaa mar walba ee aanu ilaalinayna waa sharciga weeyaan marka waxa aanu doonaynaa in ninka aanu maqaaxida ku wada qadaynayna aanu sharaabka wada cabayno lacagteeda kamaanaan qaadan kari waayin in naloga keeno oo sharciga naloo waafajiyo ayaanu doonaynaa baabuur lacagtu ka maqanta waxay dhaafaysaa $800 gaari gaadiidkaasi xaqoodii bay leeyihin mid kun iyo shan boqol ka maqan tahay mid laba kun ka maqan tahay iminka aniga ila iminka halkan ka hadlaya afar jubloon bay sitaa waxay iga macaqan laa gaadaysa saddex kun oo dollar oo dhowdhow hantiga meesha ku maqanna hanti aad u yar maaha anigu waxaan ku codsanaynaa hadday tahay gaadiidleyda hadday tahay cuqaasha hadday tahay baarlamaanka hadday tahay golayaasha dalka oo dhammaystiran dadkan in xaqoodii dee loo doono oo dalka dee sharci baa jire uu sharcigu shaqeeyo islaax salaamaad sideed talabeeshi kastahan barbara